بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. waxaan ku soo jirnay kitaabkii الأربعون النووية sharxii sheekh maxamed ibn صaalح alcuthaymiin. waxaan ku dhex jirnay xadiidkii 27aad albiru xusnu اlkhuluqi wاlإثmu maa xaaka fii nafsika wakarihta an yaطalica calayhi الnaas oo nawaas ibnu sabcaan uu weriyey iyo xadiidkii waabisa ibn macbad ji'ta tasأlu can albiri wاlإثm. marka waxaan ku jirnay fawaa'idii laga qaadanayay xadiidka kan koowaad xadiidka koowaad fawaa'idii laga qaadanayay yaan ku jirnay. faa'idada afaraad ee xadiidka laga qaadanayo waa in qofka mu'minka ahi uu necab yahay inay dadku ogaadaan ama taalacdaan dembiyadiisa. waxaa u daliila hadalkii rasuulka sal ly slm uu yidhi wakarihta an yaطalica calayhi الnaas. dembigu waa maxay? waa wax qalbigaada ku warwareega oo aad dhibsato oo aad nacdo in dadku taalacdaan. sababta wuu xishoonaya qofka muslimkaah xataa haddii xumaanu ka dhacdo inay u asturnaadaan wixiisu yuu doonaya. laakiin qofka faajirka ah ee faasuqa ah ee madaxa adag ma dhibsado in dadku ay macsidiisa ogaadaan. shiikhu wuxuu leeyahay taa iska dhaafe dadka qaarkood waxayba ku faanaanba dembiga ay samaynayaan. oo dadka faasiqiintaha qaarkood waxay aadaan waddamo ku caanbaxay faasuqnimo iyo in khamro lagu cabo oo macaasi maaragtay lagu sameeyo. markuu ka soo noqdo yuu dadki u faanaa, wuxuu ka sheekeeyaa intaasoo haweena yaan la kulmay buu leeyahay, intaasoo khamraa baan cabay buu leeyahay. marka wixii xumaanta ahaa ee laga xishoonayey ee dembiga ahaa yuu isagu wuxuuba u arkaa wax fiican inay yihiin. marka axkaamta alleh u aaba yeeli maayo ninkaasi. waa nin diin xumadiisu ay bannaanka soo baxday. qofku marka noocaasoo kale uu noqdo oo uu dadkii xumaantii ugu yeeraayaba oo uu qurqurxinaayo, shiikhu wuxuu leeyahay ninka xaakimkaa ee muslimkaa ee waddankaa ka taliya waa inuu yidhaahdaa ka soo noqo waxaan, ka toobad keen. hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, haddii kale wuxuu mudan yahay in la dilo. hadda shareecada islaamkaan ka hadlaynaa, ka hadli mayno annagu dhaqankii gaalada oo iyagu wax walba xorriyad inay ku sheegaan raba. marka maxaa qofka loo dilayaa hadduu toobad keeni waayo? waa qof ku jeesjeesaya diinkii alle. wax alle uu foolxumo ku sheegay sida zinadii oo kale, oo masalan alle uu lacnaday sidii khamradii oo kale qofka cabba yuu asagii ku faanayaa, uuba isla fiican yahaaba, dadkiina ugu yeeraya u qurqurxinaya. aawo diinkii, aawo iimaankii. shiikhu wuxuu leeyahay qofka noocaas oo kale ah haddii lagula dhaqmo waxa uu mudan yahay, dad fara badan waa ay ka joogsan lahaayeen waxa uu samaynayo kale. kadib wadaadka kitaabka qoray oo nawowi ah wuxuu sheegay xadiidkii waabisata bni macbad alasadi allah ka raali noqdee isagoo mukhtasara oo la soo gaabiyey yuu sheegay nawowi. shiikhu wuxuu leeyahay asalkiisii wuxuu ahaa xadiis markaas oo dheer buu keenay sheekh ibnu cuthaymiin. qaala wuxuu yidhi ataytu rasuula allahi sala alla ly slam, rasuulka alleh yaan u imid, wa ana uriidu an laa aadaca shay-an min albiri waalithmi ilaa sa'altuhu canhu, anoo doonaaya inaanan dhaafin oo aanan ka tegin
wax samafalkii ka mid ah iyo wax dembigii ka mid ah ilaa waxaa qalbigii iiga jiray inaan weydiiyo idhaahdo ii kala caddee wixii dembiga iyo wixii samafala si aan u kala ogaado. markaan u imaanayay rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa hareerihiisa fadhiyey koox muslimiintii ka mid ah oo iyaguna wax weydiinaya rasuulka sala alla alay slam. markaasaan waxaan bilaabay buu yidhi oo guda galay inaan ka tallaabsado ayagii oon dhaafo. markaasi waxay yidhaahdeen war ka joog bay yidhaahdeen waabisow rasuulka alla sal ly slam saas ha ugu cararin ha u ordine. markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi warnimee faraha iga qaada dacuunii fa adnu minhu idhaaf buu yidhi inaan u dhowaadaan rabaa rasuulka sal ly slam fa innahu axabu annaasi ilaya an adnuwa minhu waa midkaan ugu jecelahay inaan u dhowaado. qaala wuxuu yidhi dacuu waabisata ninka waabisaa faraha ka qaada ha soo dhowaadee udnu yaa waabisa waabisow soo dhowow buu yidhi maratayn aw halaatha 2 mar ama 3 jeer. qaala wuxuu yidhi waabisa marka fadanawtu minhu waan u dhowaaday rasuulkii sala allah alay slam xataa qacadtu bayna yadayhi ilaa aan ka fadhiistay hortiisa. faqaala wuxuu yidhi yaa waabisatu ukhbiruka aw tas'alunii maanaa kuu sheega oo dantii aad lahayd iyo wixii aad u timid miyaan kuu sheegaa anugu mase adaa wax weydiinaaya. markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi laa maya bal akhbirnii bal adugu ii sheeg. qaala wuxuu yidhi ji'ta tas'alunii can ilbiri waalismi waxaad ii timid buu yidhi adoo i weydiinaaya waxa la yidhaahdo samafal iyo wanaag iyo dembi labadaasaad rabtaa inaad kala barato. qultu waxaan idhi nacam waa sax baan idhi buu yidhi warkaadu. fa jamaca anaamilahu fajacala yankutu bihinna fii sadrii farihiisuu kulmiyey rasuulku sal slam wuxuuna bilaabay inuu maaragtay saas iigu dhudhufanaayo wayaquulu uu leeyahay macnaa qalbigiisii uu tilmaama ishaara ma og tahay yaa waabisatu waabisow istafti qalbaka wastafti nafsaka qalbigaada su'aal weydii naftaada jawaab weydii 3 maraatin 3 jeer. albiru birigu wuxuu yahay maطma'annat ilayhi nafsu waxa naftu ku xasisho waطma'anna ilayhi alqalbu qalbiguna u xasilo walismu dembiguna maa xaaka fi nnafsi waa wixii nafta ku warwareega wataraddada fi sadri laabtina ku warwareega wain aftaaka annaasu aftowka dadku haba ku yidhaahdaane waxaanu way fiican yihiin ama waa xalaal ama dhib male haba ku yidhaahdaane. qofku marba hadduu yahay qof alla ka cabsanaya oo diinkii alla ku dadaalaya mararka qaarkood wixii aan caddayn oo aanu nas ku soo aroorin laakiin uu ka shakiyo shakigiisa ku camalfalayaa haddaanu helin qof uu ku kalsoon yahay oo fatwadiisa uu ku kalsoon yahay oo qof diinka ku toosan ah. laakiin dad galabgalab ah waxay u fatwoodaan waxba maaragtay ku dhisi maayo oo wixii khatarta ahaa inuu ka joogo yaa isaga qaacido u ah oo uu ku dhaqmaya. meeshan uu yidhi rasuulku sala alla alay slam ji'ta tas'alunii can ilbiri waalismi waabisow waa timid adoo samafalkii iyo dembigii i weydiinaaya. qultu nacam haabaan idhi buu yidhi. shiikhu wuxuu leeyahay sheekh ibnu uthaymiin haadihi jumlatun khabariya tani waa jumlo ama weer khabar ah fii daahirihaa sida ka muuqato daahirkaa walaakinaha istifhaamiyatun fii macnaaha laakiinse danta laga leeyahay waa maxay waa su'aaloo kale waa. famacnaa ji'ta tas'alunii can ilbiri waxay la macno tahay buu ku leeyahay meeshan la leeyahay waa timid adoo biriga weydiinaya iyadoo la yidhi oo kale waaye aji'ta tas'alu can ilbiri ma waxaad u timid inaad weydiiso birigii iyo samafalkii. sheikhu wuxuu leeyahay jumlada khabariga ahi mararka qaarkood way timaadaa iyadoo macnihii istifhaamta leh ay maro fara badan timaadaa buu leeyahay. allo wuxuu yidhi aayad buu soo daliilsaday am ittakhaduu bal ittakhaduu ma waxay samaysteen aalihatan kuwa macbuudaadoo la caabudo
oo min al ardi dhulka xaggiisa ka ahaaday, dhagax wax laga soo qoray iyo wax alwaax laga sameeyey iyo wax noocaasoo kalea miyay macbuudaad ka dhigteen, oo hum kuwaasi yunshiruuna iyagu soo bixiya dadka, oo dadkii dhintay macnaha soo bixiya. nimankan gaalada ah soo uma inkirin iyagu in alla dadka soo saaraayo, oo marka la dhinto kadib qiyaamo ay jirtay in dadkii maaragtay ay soo noolaanayeen mar kale oo la xisaabinaayo oo janno iyo naari ay jirto. ay diideen ma og tahay nimankan mushrikiinta ah. marka waa lagu tahakumayaa marka ile waxaan dhulka laga sameeyey inaanay wax soo bixin karin waa la ogyahay ma ogta. marka waa jees oo kale. iyagiiba waxaa laga dhigay maadaama ay allihii qaadirka ahaa ee makhluuqaadkao dhan isagu abuurtay ee cadaaladdiisa darteed qof walba waxa uu kasbaday ku abaalmarinaayey, oo aan dadka ka dhigin kuwa loo abuuray iyadoon waxna la farayn waxna laga reebaynin, ee la soo saari doono ee la xisaabin doono, oo qof walba waxa uu mudan yahay lagu abaalmarin doono. maadaama ay diideen arrinka noocaasoo kalea yaa waxaa laga dhigay sidii dad sheeganayoo kale macbuudaadkoodu inay iyagu wixii dhintay soo nooleeyaan, iyadoo la rabo in maaragtay xujadii si aada loogu oogo. ila qof kastoo caaqila waa uu ogyahay moogta inaanay macbuudaadkooda wax soo saaraynin. shiikhu marka laakiin wuxuu u keensaday aayaddan inuu yidhaahdo saan haddaan u laqbeeyey maaha inuu yidhaahduu rabaa. fa jumlatu hum yunshiruunadaas waa jumla istifhaamiyuu ku leeyahay, oo hamsadii istifhaamka yaa laga jaray buu leeyahay. taqdiirkuna wuxuu yahay ahum yunshiruuna, kuwaas dhulka aad ka samaysateen oo macbuudaadka ah ma iyagaa dadka soo saaraya, xataa yatakhiduuhum aalihatan, si ay marka ay u mutaan inay noqdaan kuwa iyagu la caabudo oo ay uga yeeshaan ilaahyaal. waxaa munaasab uu leeyahay shiikhu qofka akhrinaya aayaddan inaanu isku daba qabanin oo aanu dhihin am ittakhaduu aalihatan min alardi hum yunshiruuna, saas ha u akhrin buu ku leeyahay. ee waxaad tidhaahdaa am ittakhaduu aalihatan min alardi, joogso, kadibna hum yunshiruuna dheh, si macnuhu u caddaado. sababto haddaad isku daba qabato qofkii ku maqlaayay wuxuu u malaynayaa in jumladaas hum yunshiruuna ah ay sifo u tahay aalihadii. laakiin sida hadda anugu aan idinkugu macneeyey waa macno maaragtay sax ahoo aan mushkila ku jirin. shiikhu wuxuu leeyahay haddii qof yidhaahdo sidee qalbiga rasuulka sala alla ly slama ay u soo gashay in ninkaani uu u yimid inuu weydiiyo birigii iyo samafalkii, jawaabtu waxay tahay arrimahan gaarka ah oo qadaaya acyaan la yidhaahdo lama weydiiyo, waxba ha baarbaarin. waxaa dhici karta in rasuulka sal ly slm ay soo gaartay in ninkan waabisaahi uu weydiinaayo birigii iyo samafalkii, markuu u yimidna uu ku yidhi waxaad u timid inaad biriga igu weydiiso. waxaa kaloo dhici karta in firaasadii rasuulka sal ly slm ay tahay iyo dhug badnaantiisii. waxaa muhima marka qadaayaadkan oo kale arrimahan maaragtay khaaska ah in la ogaado inay adag tahay in qofku uu ogaado sababta keentay. laakiin rasuulkeenna sal ly slama waa loo waxyoodaa waxyi allah u imaanaya. wax ishkaal ah kuma jiraan in maaragtay waxyaabaha qarsoon qaarkood rasuulka sal slm la ogeysiiyo, ila waxyi baa kusoo degaaya moogta. meeshan uu yidhi waabisa waxaan iri buu yidhi nacam haa, taas un baan ku weydiinayay. markaasuu wuxuu yidhi qalbigaada su-aal weydii oo jawaab ka dalab. sababta iftuhu macnihiisu waa maxay? waa in xukumkii sharciga ahaa laga warramo, marka qalbigaada weydii buu yidhi. meeshan uu rasuulku yidhi sala alla alay slam albiru maطma'anat ilayhi nafsu, waxaan biriga la yidhaahdo iyo samafalku waa wax naftu ku xasisho qalbiguna u xasilo. iطma'anna waxaa laga wadaa bimacnaa istaqara uu sugnaado oo baraanbar aanu ku jirin.
wa minhu alxadiidu waxaana macnaha noocaas oo kalea iyadana lagu fasirayaa xadiidkii ahaa irkac xataa tatma'ina raakica rukuuc ilaa aad ka xasisho oo istiqraar aad yeelato adoo rukuucsan. marka tastaqir a laga wadaa xataa tastaqira. marka wixii qalbigu uu ku sugnaado oo uu raalli ku noqdo oo uu waasic la noqdo oo naftuna ay u xasisho oo naftaadii aanay kulahayn waxaan ka carar, kaasaa biri la yidhaahdaa. sababtoo asalka dadka muslimiinta ahi fitradoodu way wanaagsan tahay. haddii aan shaytaan beddelin dadka fitradoodu way wanaagsan tahay. wixii diin ahaa ay kala dhaxleen iyagu oo ay macruuf u arkeen, macruufnimadii marka ka bixi maayo marba hadduu asal fiican ku taagnaa. munkarkiina waa sidoo kale. marka qofkii wax bidcaa u keena waa in marka laga shakiyay noqonaysaa. qofka marka laga hadlaayo oo la leeyahay qalbigaada wax weydiiso oo su-aal weydiiso waa qof qalbigiisu fayow yahay, niyaddiisuna ay maaragtay rundoonta. laakiin qofka aan saas oo kale ahayn qalbigiisu birigii samafalkii uma xasilo, naftiisuna uma xasisho. sidaa darteed waxaad arkaysaa haddii uu wixii samafalka ahaa oo xataa ay nusuustii ku soo aroortay uu gudagalo samee is yidhaahdo iyadoo qalbigiisu waxoogaa cariiri yahay oo uu degdegaayo inuu ka baxo rabo waxaan u dhammaysto dhaqso, sidii aad mooddo in la ceyrsanayo oo kale. qofka muuminka laakiin saas ma aha. qalbigiisu waa xasilan yahay marka uu wax sharciya oo saxa uu ku camal falaayo, naftiisuna samafalka way u xasishaa. marka dadkii baa kala duwan. meeshan uu rasuulku yidhi sala alla alay slam walismu maa xaaka fi nafsi ay taraddada fiiha. dembigu waa wax nafta ku warwareega. wa taraddada fi sadri yani qalbigana ku warwareega. sababtu wuxuu yidhi albiru maطma'anat ilayhi nafsu waطma'ana ilayhi alqalbu. meeshan uu yidhi rasuulku sal ly slam wain aftaaka annaasu wa aftawka, dadku haba kuu fatwoodaane hana kuu fatwoodaane waa la adkaynaya. manaa si kastay kugu iftoodaan fatwadooda ha qaadanin marba haddii qalbigaadu aanu ku xasilin wixii shakigu kaa galay. marka guud ahaan culammadu waxay leeyihiin wixii uu nas ku soo arooray qofka muuminkaa alla iyo rasuul inuu ateeco moogiye wax kale uma furno. sida alla uu yidhi wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. qofka muuminkaa oo ragga ah iyo haweenta mu'minadda ah haddii alle iyo rasuul ay wax xukumaan uma furna inay khiyaar yeeshaan oo ay say doonaan iska yeelaan, ee waa inay wixii la faray ku dhaqmaan oo naskii qaataan. weliba naskaas waxaa waajib kugu ah inaad qalbi waasica iyo raalli ahaasho aad ku qaabisho. sababta waxa alle iyo rasuul ay jideeyeen waxaa waajiba in la rumeeyo, raallina lagu noqdo, loona hoggaansamo. sida alla uu yidhi falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wa yusallimuu tasliima. rabbigaadan ku dhaartaye rumayn maayaan ilaa ay adiga xaakim kaa dhigaan oo ku xukuntamaan wixii dhexdooda galay ama ay isku qabsadeen. kadibna markaad wax xukunto aanay xukunkaadii wax ciriiriya naftoodu ka dareemin oo ay u hoggaansamaan xukunkaadii, markaasaa iimaankoodu sax noqonaya. waa wixii marka nas ku soo arooray taas. laakiin haddaanu nas uusan jirin oo alla iyo rasuul ka soo arooray ama maaragtay dad lagu daydo saxaabadii rasuulka sal ly slam ka mida iyo salafkii ummaddan, haddii qofka mu'minkaa ee qalbigiisu uu iimaanka ku xasilan yahay ee aqoon iyo yaqiin maaragtay isugu darsan yihiin, haddii qalbigiisa ay wax galaan shubha jirta darteed oo aanu helin qof u iftooda ruqso ilaa qof isagu ra'yigiisa ka hadlaaya moogiyo oo aan wax nusuusa haynin, haddana qofkaasi fatwoonayaa qof cilmigiisa iyo diinkiisa lagu kalsoon yahaba maaha.
ee waa mid lagu yaqaano inuu hawaraac yahay oo naftiisa iska dabagalo waxay jecesha. xaalku markuu saasoo kale yahay, qofka mu'minka ah wuxuu u soo noqonayaa oo uu qabsanayaa waxa maaragtay qalbigiisa ku warwareegay ee uu ka shakiyey. dadka noocaasoo kalaaba ha u fatwoodaan, ha yidhahdaan waa okay. marka ibnu mascuud waxaa ka sugnaatay inuu yidhi al-ithmu xawaazu lquluubi, dembigu waa wax maaragtay xogaa qalbiga saamayn ku yeesho aad dhibsato. waxaana hore noo soo martay xadiidkii nucmaan ibnu bashiiro alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun wa baynahumaa mushtabihaatun, xadiidkii ahaa xalaashu way caddaa, xaaraantuna waa cadda, laakiin wax maaragtay shubha ku jirtaa iska jira. kaas shubhadu ku jirto ka fogow. xadiidkii xasan ibnu calina waxaa ku jirtay in rasuulku sal slm uu yidhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, waxaa ku shaki gelinaya faraha ka qaad oo waxaad ku dhaqantaa waxaan ku shaki gelinaynin. marka dadka la leeyahay qalbigiina fatwo weydiista waa dad iimaankooda u xoog leeyahay. kan fatwada uu weydiiyana waa uu nin malo iyo ugu fatwoonaya ama wax naftiisu ay jecesho daliil sharciga aan haynin. laakiin haddii muftigii uu daliil sharcii hayo, qofkii su-aasha weydiinaayay waa inuu muftigaa u soo noqdo. xoogaa aadba dhibsatide, waa sida ruksooyinka sharcigaa oo kale, yacni safarka qofka ku jiroo kale inuu bisha ramadaan u afuro oo maalinkaas uu soomanaa u afuro waa wax alla u ogolaado nusuusta ay ka hadasho. hadduu jiran yahay inuu afuro waa wax nusuusta u ogolaatay oo aayadihii ku cad. marka musaafir la yahay, salaaddii afarayda ahayd in la gaabiyo oo laba laga dhigo iyaduna waa rukso oo alla qur-aanka inoogu sheegay. dad fara badanoo juhaala laakiin waxaa dhici karta in qalbigoodu aanu taas maaragtay waasic u noqonin oo yidhahdaan maya diintaa ku ciyaaraysaan. anugu marna uma afuraayo safarka, haddaan xanuunsanahayna maaragtay afuri maayo. salaad afareeyo markaan musaafirahay aan laba ka dhigayana ma jirto. waa hadda iska jaahiliin mogta. dadka noocaas o kale warkooda marka wax laguma dhiso. oo saxaabadii qaarkood yaaba laga hayaa in mararka qaarkood xoogaa ay dhibsanayeen waxyaabo maaragtay la faray. markii la yidhi xajkii u bedela cumro waqtigii rasuulku xajinaya way dhibsadeen, qaar baa dhibsadeen. hadyigii aawadeen gowracaa la yidhi waa dhibsadeen. cumratulxudaybiya, cumradaa maaragtay iska dhaafa la yidhi oo ka baxa waa dhibsadeen. waxay kaloo dhibsadeen heshiiska uu la galay nimanka quraysh ahaa oo xoogaa aad maaragtay waxyaaba la dhibsaday ay ku jireen oo qofkii ayaga xaggooda nooga yimaada loo celinaayo. haddana maaragtay waa lama huraan in rasuulka sal ll slam la raaco. ibnu rajab markuu xadiidkan sharxaayey biriga iyo ismiga si fiican buu uga hadlay kitaabkiisa maaragtay jaamic alculuum walxikam la yidhahdo. tuu axaadiis fara badan soo arooriyey wuxuu leeyahy axaadiistaasi waxay kulansatay fasiraad la fasiraayo biri iyo ismi wax ay yihiin. xadiidkii nawaas ibnu samcaan waa midka hadda darsigeenna ku jiray. rasuulku sal ll slam biriga wuxuu ku fasiray akhlaaqda wanaagsan. xadiidkii waabisana biriga waxaa lagu fasiray wax qalbigu u xasilo iyo naftu. wuxuu ku leeyahay ibnu rajab biriga fasiraaddiisu way kala duduwanaatay. sababtu waa maxay? laba macno yaa lagu fasiraa iyadoo marba dhinac la fiirinayo. haddii la fiiriyo khalqiga in lagula dhaqmo wanaag iyo dabiicad wanaagsan oo ixsaan loo sameeyo waa dhinac taasi. mararka qaarkoodna waxaa dhici karta birigii in la yidhaha biru waalideynba oo lagu gaar yeelo waalidkii. marar fara badanna waxaa lagu itlaaqaa in khalqiga oo dhan ixsaan loo sameeyo. ibnu mubaarak wuxuu alifay kitaab la yidhaha kitaabu albiri waasila. birigiina wax guud buu ka dhigay, siladiina waa wixii qaraaba xiriirintii. saxiix albukhaari iyo jaamicu tirmidi mid walba waxaad ku arkaysaa kitaabu albiri waasila. marka kitaabkaa ay axaadiis fara badan ku aruuriyeen waxaa ku guda jira in makhluuqaadkii guud ahaan ixsaan loo sameeyo, si gaarana labadii ku dhashay ixsaan loogu sameeyo. xadiidkii bahs ibnu xakiim can abiyi can jaddi wuxuu ku yidhi waa xisaam ma ogtah, man abaru buu yidhi yaan samafal u sameeyaa. markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal slam hooyada
kadib haddana wuxuu weydiiyey yaan samafal u sameeya hooyada, yani hooyadii buu marka uu hormariyey, aabihii waa la dib mariyey, kadibna aabihii kadibna markaasuu yiri uma alaqrab falaqrab, siday dadku kugu kala dhow yihiin markaas samafal ugu sameeyo. birigu marka wuxuu kaloo galaa xajkii oo kale, marka si wanaagsan qofku u xajiyo oo arkaantii iyo shuruudii iyo sunnooyinkii uu ku dadaalo, xajulmabruur baa la yidhaahdaa. haddii biri iyo marka taqwo la isku daro, sida alla qowlkiisu u yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta samafalkii iyo alla kacabsigii. biriga waxaa dhici karta in laga wado in khalqigii lagula mucaamaloodo si wanaag ah, taqwadiina laga wado in alle lagula mucaamaloodo in qofku taacaadkii uu sameeyo, wixii laga xarimana uu ka joogo. waxaa dhici karta in birigi loola jeedo in waajibaadkii la sameeyo, taqwadiina loola jeedo xaaraanta in laga fogaado. aayaddan alla uu yidhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani, ha isu kaalmaysanina dembigii iyo xadgudubkii. ismigii waxaa dhici karta in laga wado macaasidii caadiga ahayd, cudwaankiina laga wado in makhluuqaadkii iyo khalqigii la dulmiyo. waxaa kaloo dhici karta in dembigii laga wado wax asal ahaan isagu sidiisa xaaraan isaga ah oo marnaba aan xalaal noqonin, sida zinada oo kale iyo xatooyada oo kale iyo khamrada la cabo oo kale. cudwaankana waxaa laga wadaa wax asal ahaan xoogaa la ogolaa, laakiin qofku intuu xaddi kala baxo wixii loo diiday oo aan loo idmin uu galo. qofkii maalan in qisaas loo dilo la baneeye oo kale yuu ku xadgudbayaa dilkii. sidoo kale zakadii waajibka ahayd, yani ninkii zakada inuu soo aruuriyo loo qaybiyo loo diray yuu wax ku daraaya, dadkii wax ziyaada u ka qaadaya. amase xuduuddii intaasoo jaydal qofkii lagu dhuftaa la yiri ma og tahay, markaasuu wax ku daraayo uu le intaasi kuma filla. marka waa xadgudub, waa xaddii oo laga baxay, waa tajaawuz alxuduud, cudwaan baa la yidhaha kaas. marka macnaha kale marka biriga lagu fasiri karo waa maxay? waa in loola jeedo daacaadkii o dhan in la sameeyo, tii muuqatay iyo tii qarsooneedba, sida aayadda suurat albaqara alla uu ku sheegay walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiina waaata almaala calaa xubbihi dawi alqurba walyataama waalmasaakiina wabna asabiili waassaa'iliina wafi alriqaabi waaqaama asalaata waaata azakaata waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. waxaa la wariyey in rasuulka sal slam la weydiiyey iimaanka, markaasuu aayadan akhriyay, aayadda suurat albaqara ku jirto biriga la fasiraayo. marka haddii macnahan la fiiriyo, biriga waxaa soo wada gelaya daacaadkii oo dhan, gaar ahaan kuwii maaragtay qarsoonaa yaa soo gelaya, sida iimaankii oo kale, alla la rumaynaayey, malaa'igta la rumaynaayey, kutubta alla la rumaynaayey, rususha alla la rumaynaayey. waxaa kaloo soo gelaya daacaadkii muuqday, sida in maaragtay zaka la bixiyo oo kale, ama xoolihii lagu bixiyo wax alla uu jecel yahay, salaaddii la oogo, zakadii la bixiyo, ballankii maaragtay la fuliyo, qadarka alle lagu sabro, oo haddii xanuun uu kugu dhaco ama faqri uu kugu dhaco aad ku sabarto. daacaadkii lagu sabro sidoo kale, lagu sabro maalan haddii cadow lala dagaalamayo oo kale, aan laga cararin. marka jawaabta rasuulku sal alla alay slam oo xadiidkii nawaas ibnu samcaan ku jirtay, waxyaabahaasoo dhan way soo wada gelayaan, sababtoo ah albiru xusnu lkhuluq markuu yidhi waxaa laga wadi karaa akhlaaqdii shareecada oo dhan qofkii ku tilmaanaada iyo aadaabtii alla uu ka rabay oo kale, addoommadiisa ku edbay oo qur-aanka ku jirtay, sida alle uu rasuulkiisa ku yidhi sal ll ly slama wa innaka la calaa khuluqin cadiim, adugu waxaad ku taagan tahay akhlaaq wanaagsan oo weyn. caaisha waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan, rasuulka sal lla ly slama akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aanka uun, yani aadaabta qur-aanka yuu ku dhaqmi jiray, wuxuu qur-aanku faray yuu samayn jiray, wuxuu qur-aanku reebay yuu ka joogi jiray. marka qur-aankii oo lagu camal falaa yaa waxay noqotay akhlaaq sidii dabeeco oo kale ah, qofka wax lagu abuuray oo kale, oo aan marnaba ka haraynin. akhlaaqda midda ugu wanaagsanina waa taas, oo ugu qurxoon. waxaaba culamada qaarkood yidhahdeen diinka dhammaantiis waa akhlaaq.
laakiin xadiidkii waabis waxaa ku jirtay in birigu uu yahay wax qalbigu uu xasilo naftuna u xasisho. riwaayo kalena waxaa ku jirtay man sharaxa ilayhi sadru wax qalbigu waasic u noqdo. marka alla addoommadiisa wuxuu ku abuuray sida ibnu rajab uu sheegaayo inay xaqi gartaan oo ay u xasilaan oo ay aqbalaan. dabeecada dadkana waxaa lagu abuuray inay xaqi ay jeclaadaan oo baatilkiina ay ka cararaan oo naftooduna. oo xadiidka ciyaad ibni xumaar baa wuxuu ahaa innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a muslimiin, anugu addoommadeyda waxaan abuuray iyagoo toosan oo diinkii xaqaa heestoo ka leexday diinkii baatilka ahaa iyo shirkigii, muslimiina alla u hoggaansan. fa atathum shayaatiinu shayaatiin baa u timid faijtaalathum can diinihim, diinkoodiiyay ka leexiyeen oo diin laawayaal bay ka dhigeen. fa xaramat marka shayaatiintii baa waxay ka xarimeen calayhim maa axlaltu lahum waxaan u xalaaleeyey. markaasay shayaatiinta raaceenoo ictiqaadiyeen wixii xalaasha ahaa inay xaaraan noqdeen. wa amarathum shayaatiintia waxay dadkii fareen ay u qurxiyeen an yushrikuu bii maa lam unzil bihi sultaana, inay aniga ilala wadaajiyaan duulal kale oo aan wax xujaa loo soo dejinin. xadiidka uu muslim wariyey. marka wixii alla uu faray macruuf baa la yidhaahdaa, wixii alla uu dadka ka reebana munkar baa la yidhaahdaa. qulubta muuminiintu waxay ku xasishaa xuska alleh. alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, waatii aayaddu ahayd. marka qalbiga iimaanku u galo oo u waasic noqday, xaqii ayuu xasilaa waana aqbalaa, baatilkana waa ka cararaa, waa necbaadaa, mana aqbalo. qofka muuminka ee marka basiirada leh xaqa iyo baatilku isagama darsamaan. marka xadiidkii waabisa yuu shiikhu fawaaiddiisa uu sheegayaa. min fawaa'idi hada alxadiid buu leeyahay, faa'iidooyinka laga qaadanayo xadiidkan. faa'idada koowaad waxay tahay xusnu khuluqi nabiyi sala alla alay slam, akhlaaq wanaaggii rasuulka sal ly slam. oo qofkii wax su'aalayey yuuba wixii naftiisa ku jiray oo uu ku fekeraayey uu kala hormaraaya si qofkii uuba u raaxaystaba oo u xasilo. ji'ta tas'alunii can albiri buu yidhi, waxaa timid adoo birigii weydiinaya. faa'idada labaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo inay bannaan tahay in la xadfoo la gooyo hamsada istifhaamka haddii daliil uu ku tusiyo. laakiin arrinkaasi xukum sharciya maaha, waa xukum xagga luqada ah. faa'idada saddexaad waxay tahay anna nacam, kelimadda nacam la yidhaahdaa jawaabun liihbaati maa su'ila canhu, inay jawaab tahay oo ay sugayso wixii la isweydiiyey. meesha waabisa uu leeyahay nacam wuxuu ka wadaa ji'tu as'alu can ilbiri, waxaan imid anoo birigii weydiinaya. sidaa darteed qofku hadduu ku jawaabo nacam iyadoo la weydiiyey wax, macnuhu wuxuu noqonayaa inuu sugaayo waxaas la weydiiyey. faa'idada afaraad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo inay bannaan tahay in loo noqdo qalbiga iyo nafta qofka, laakiin waxaa sharti ah in qofka qalbigiisa u noqonaya uu yahay qof diinka ku toosan. sababta qofka noocaas oo kalea alla waa uu xoojiyaa. qofka niyaddiisa ay wanaagsan tahay oo diinkana ku dadaala, alla waa u ayidaa. laakiin nimanka suufiyada ahaa iyo wixii shabbahay iyo xadiidkan soo daliilsaday oo waxay u soo daliilsadeen qofka dooqiisa iyo waxa cajabiya inay waxaasi noqon karaan daliil sharciyaho loo noqdo. sababtoo maadaama la yidhi istafti qalbaka, waxay leeyihiin wixii qalbiga waafaqaa waaba biri, waa wax wanaagsan. jawaabtu waxay noqonaysaa u leey shiikhu taasi wax suurtagala maaha. sababtoo ah alle wuxuu ku inkiray kuwii sharci dejiyey oo waxaan diinahayn diin ka dhigay. am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaahu. bidcadii lama ogola inaad diinka adu wax isaga soo darsato oo tiraa waxaas alle kuu dhoweynaya, laga aqbali maayo iyadoo aan daliil loo haynin. marka wixii alla inkiray ee bidcada ahaa xaq ma noqon karaan. haddana dee xadiidkan oo istafti qalbi ka ah qof saxaabiya oo mucayana lagula hadlaayay, qofkaasina waa qof shareecadii inuu fuliyo ku dadaalaya. qofka noocaas oo kaleana alla waa u ayidaa, qalbigiisana waa hanuuniyaa, umana xasilo
wax alla jecel yahay moogi wax kale uma xasilaayo. marka macnaha wax qof walba maaragtay la dhihi karo saa doonta iska yeelmaa. faa'iida shanaad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo inaanu qofku ku kadsoomin dadka jawaabahooda, gaar ahaan hadduu naftigiisa ka dareemo shaki sababtoo ah dad fara badani qofkii caalimka ahaa ama taalibu cilmiga ahaa yay wax weydiinayaan, waa loo jawaabaa, markaasuu haddana shakinayaa. qofkii loo jawaabay laftiisa weli shaki ku jira. marka qofkaa shaki uu ku jiro ma u bannaan tahay oo xaq muu leeyahay inuu haddana caalim kale wax weydiiyo maadaama shaki ku jiro? shiikhu wuxuu leeyahay haa, caalim kale waa weydiin karaa, bal waa waajib buu leeyahay inuu caalim kale weydiiyo haddii kii hore jawaabtiisii uu xoogaa ka shakiyo. faa'iida lixaad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay in shareecadu ay ku dul wareegayso adiladii. ma ahane wax dadka dhexdooda caan ka noqday maaha maaragta wixii lagu camal falaayo. sababtoo ah dadkii waxaa dhici karta in dhexdooda ay caan ka noqdaan wax oo ay fatwoonayaan wixina aysan xaq ahayn. marka wax la cuskanaya waa maxay? waa adilada sharciga ah oo laga dambaynaya. wabillahi tawfiiq. intaynu ku kulmayno fadhigan xiga waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamed maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati manhaji online.